وجلكي سيو دنقلول كباهيدا داير وهشيد يدا وران كورتدا درع لو حسستو دملكي اقونتو دخدريدي سيسوغانتا دور كاكو دغل سيو غراشد ديوديو ماسد دكانتي غبغيغن داليو افكان هادل كدايي دبي سو براروي دغل لو حسستو دبسي اغو كانقوي كلد مولايس كولا ديقديين هليس بدل داينكي غو كاهي waxaa lagu dardaartay dibnimiye ka shaadiyo dabaqaagu lagu yiri dalal saarimayno dastuur baan ka dhigaya dugsiyada aqoontiga lagu dhigo dalkeenno daayirtiyo ninkii moog ayaan dib u gaarsiin waxaan ku durantoon doodkaaga sulaya rabbi darajadiisiyo deeqdiisa culusiyo durdurada firdowsiyo ku dakeen ciimo dad intii la doortiyo daahu rasuulkii daris aan ka dheerayn daris aan ka dheerayn dalinkaygu ka yeel halkan kaaga duu gale daxashiga sanaanta la sharafteeyo dulqaad kale damqashiyo xishood kale doodaha isceliyey deganaanta lagu daray marna deenimayno dawankaaga boolaha ku daweelimayno dahaar saarimayno sida diiga waagaan xaqa ugu dugriyeen dusha saaran doona rabbi qabriga waa sii